بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله سوما ليد ميلا تشوكتان بإله سبحانه وتعالى يدي كوان ما يلو عدي اللي بنبك الله كقادو عدي دن لا الله وفي انت بهن الله دي قوين تبكت الله بكسينتي لما تي الله نحرستو واردين تين الله نحرستو أننا الله نوغدب نحرستو dalka dadka diinta iyo dawladnimadaba ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo badbaadiyo en soomaaliye en dalkan dhibaato badan ba ka socota soomaaliyeed wadankan dhib badan ba ka socda dawladnimada looma ogola dhaqan iyo akhlaaq looma ogola en horumar looma ogola en musuq iyo magaraysa en argagixiso iyo hoog iyo baba lagu salade waxaan aad ugu faraxsanahay good news na war lagu farxaa al-shabaab ku dhow u dhaxay ilaa 400 ilaa 500 inay weerar ku soo galeen shalay aan idin sheegnay jicibow iyo eriyadooda ciidamadaas waxaa la sugay oo la sheegay inaan waxba ka noqon waxna ka baxsan ilaa iyo haddeer in ka badan 400 meydkoodii in la arkay in badan oo ka mid a dhaawac iyo dhimash nolol lagu hayo xabad iyo sharqan dambana aan lahayn wixii baxsadayna oo firxad ahna hadda lagu daba joogo la raadinayo marka arrintaasi waa guul laakiin waxaa la yaab leh dowladda soomaaliya waxay soo saartay dikreeto ay ku mamnuucayso in brobaganda loo sameeyo argagixisada dowladda markay saxan tahay oo qodob saxan ay soo saarto waa in la taageeraa kulligeenna aan garab istaagnaa qadiyadaas aad baan u garab istaagnay saakaa maraykankii soo hadlay maraykanku marka wixii waxyaana taraya wuu ka qaylinaya wuxuu yidhi waxaa la rabaa in la ilaaliyo xuquuqda joornaalistaha waxaa loo farabaxsanayaa jamaal cusmaan oo jilib inta tegay brobaganda video u sameeyey oo ninkan andre la yidhaahdo oo maraykanka safiirka u ahay uu ammaano bogaadiyey yaa waxaa loo weelbanaysanayaa in la ka dhaadhiciyo inay fiican tahay okay tahay labada dhinacba in la wariyo war labadaa dhinacba loo baahan yahay buu soo qoray wadanka maraykanka incitement madaxweynahoodii dalka isaga uu ka yimi madaxweynahoodii baa social media odhan lagaga xiray donald trump u furdhaha ku weydiiya su-aashaa weydiiyey donald trump maxaa ugu furi weyd social media oo dhan baa laga saaray twitter facebook youtube kulli waa laga saaray maxaa yeelay wuxuu keenay khatar hadal khatar ku ah iyo wuxuu noqday qof khatar ku ah shacabka amnigooda iyo badqabkooda annagana wuxuu rabaa inuu noo buunbuuniyo al-shabaab iyo xasan daahir aweys iyo faafreeb iyo in la sii daayo jamaal cusmaan iyo magaraysaa dadka la midka ahoo barabagandada u sameeya in la sii daayo ay noo shaqeeyaan marka waa double standard shalay madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba guddi oo uusan isagu awood u lahayn buu wuxuu yidhi waa kala diray ase u kala diri karta iyaguna ha ku kala direen iyaguna ha yidhaahdeen madaxweynahan xilka ka qaadna ilayn isku xasaanad baa leedihiin labadiinaba baarlamaanka xasaanadiidin siiyey waa simantihiin inay ku dul joogteeyaan oo musuqa kaa ilaaliyaan baa loogu talagalay guddiga musuqa waxa uu ku dooday madaxweynuhu aqalka sare lama marsiin lamaba marsiiyo sharciba maaha in la marsiiyo dood kale ma haysataa madaxweyne haddaadan dood kale haysan haddee laf cad baa toobin ku haysaa sharciga ammaan si ixtiraam kana leh dowladnimadana ka daa burburinta xabaddaa waa ku khilaafsanahay midda horena waa ku taageersanahay tan magaraysaa brobagandada al-shabaab in la baabi'iyo absolutely 100% baan ku ammaanayaa madaxweynaha waana ku mahadsan yahay isagiyo dowladiisuba way ku mahadsan tahay tan waa boob waa dictatorship in the making waa qof raba inaan cidina dul joogtayn baarlamaankii asaga siiyey xasaanadda ayaa siiyey xasaanadda guddiga garsoorka iyo guddiga musuqa guddiga garsoorka hadday ka dacwoodeen aqalka sare oo ay dhaheen lama soo marsiin xaq bay u leeyihiin in la marsiiyo oo lagu celiyo broseskii laakiin madaxweynuhu meelna kama soo galo aan ahayn inuu saxiixo marka ugu dambaysa markay sharci noqoto yaa iskale hawsha baarlamaanka ah oo baarlamaankii meeh baarlamaankii khaniisnimo ayuu ku maqan yahay iyo wax la midow aan ka shakisannahay inay ka sii xun yihiin bal idinku ila dhegaystaa maxamed mursal xeerkan ay ka hari waayeen hadda nin bay usoo dhiibeen kuwii ku doodi jiray gabdhaha la weeraraa gabdhaha la weeraraa khadiija waa laga reebayay sacdiyo aadan madoobaa loo soo dhiibay
وكدينينا بل محمد مرسلين دقيستا حل بال وعن كل شيء يا مركو قول رئيسا ودن كان ودن إسلاما شروع الله سمعينا يوحال لوغو تلقلي شعب كسوماليا دين لوغو لقو ودن كان دين أيوليه لكن نسيب ولاك ميدا لدين شيء يا دستور كان دد كسو سمعي خورة دستور كان سو قرتي هل قضب أو وحول بكبت بادين أي برلمان كي كسو درين وحام وافق سنين يعني شرع الإسلام كهي يوم مقاصد يدا شرع من نقوم كران لما نكيني كرو بارلمان مركب كان وحو فصحة كان وحو فصحة وفي الصدع وحو فصحة يا زند وفصحة وحو فصحة يا إن دت خنيسنا إسوتي كران فصحة يا وحو فصحة يا بكوس فطلو كهلا فطلو لقي جليو كهلا يا وعبدا وحان كحشوني وزيرد وحبضا وحان كحشوني وزيرد وحي سوب بسي إنا لغا أخرين ميشان لكن ظروف تا كلفة يسا إنا أخرينو آن عدينو فعان إذن شيئا دبغا وحي مروال بسوع الحلينة يعني واي شرعي اللو كيني واي سيدا مغليسان بارلمانكو وحاو أخريي waxa ku qoran xeerka leeyno ku sheegay xeerki kufsiga laba arimood oo diinta islaamka lid ku ah baa dastuurka la soo dhexgeliyay xeerka oo maxay yihiin hadii la kala zinaysto waa okay hadii zinadu okay ma ha diinta islaamka waa xaraam min al kabaair bay kamid tahay mana banaana in sharci baarlamaan lagu ansixiyo إن دادكو هدي كالزينيستان عن شدة جرين لكن هدي قف لبضوضة الخصبه أي دي بيترتو أي دي بيترتو طلب كالبادة لسوهز قلن يا وحوهي إن هوري يقدال بالله يساقاتكو أو أه محي إن لبنبورين أيو ولو والبنين أيو ودادا لو حار أيو إن خنيس ودالكا سوغلو بغان كي حما أو إن عدانكو أي لحايين إن دالكا لكيانو een magaca loo bixiyay wuxuu yahay xeerka kufsiga ninkii gabar kufsada ha gabdhihii baa marka laab kicinaya markaasay leeyihiin wadaadadu maxay u diidan yihiin maxaa nimanku u diidan yihiin gabdhaha in la kufsado niman baa gabdhaha kufsada nimankay difaacayaan waxaan u leenahay ninkii gabar kufsada xabad halkaa lagaga dhufto madaxa salaanta laga toogto saasaan leenahay diinta islaamka difaacday gabadha sharafteeda cirdigeeda diinteeda karaamadeeda kulli waa muxtaram waa difaacayihiin عدي كو حد قدبتنا وكدي عينينا لكن اما نين صودرو اذن مدوبي هلاكول مهبر خنيسة ده اصلاحان ددك قربها كنول باي واحد يوتا دليل عرورتي نيوي نين عربة او مروكانا دلي بيكام وهو يدد لاست نيم كدي لكن نين عربة دلي شريبان هل كان يدي كشيغي إن اي تاي ناق ناقا هلا سيحطا ناق ناقا دونا marka nin baa loo diray si maxayna ka dhaxeeya dad waxaan arkay wasiir khadiijo leh iyadoo la diraysa dayax xildhibaan dayax madiinta baraysa sheikh aadam sheikh ana waxaan dugsi quraan dhigan jirnay xamala jab sheikh nuur halna ma ahayna kontob marka magac ahaan baa loola baxaa koonfurta sheikh laakiin aadamadaba sheikhna ma hadiinna ma yaqaan quraan dugsi qur-aanka bilowgiisii waxaan ahayna weligii ma baran sida lanoo sheegay aanu xaqiijinay marka sheekhnimana ma agtaan sheekhna ma haduuse sheekh yahay maxaa ka galay waxa uu hadda ka sheekaynayo maxaad saxiixday baa la yidhi markaasay waxay soo qoreen waxaanu saxiixnay abaaraha cabdiraxmaan abaar miye cabdiraxmaan abaar baa hawsha lahaa isaguna ma abaartu wadaa dowladdoona ma tuugsanaysaa wuxuu kaloo sheegaa shabaab baan iyadana maaragtay dagaal kula jirnaa ma baarlamaanka netherland baa shabaab iyo abaar ka shaqeeya mise sharci baasin iyo xeer iyo qaanuun samayn bay ka shaqeeyaan netherland wadamada ugu liberaalsan caalamka weeye mana ka wada hadli karno arrin akhlaaq ku saabsan iyo diin absolutely kama wada hadli karno nagamana saacidi karaan waxna nagagama darsan karaan qodobkaasna intaasaa horreeya waxaan kaloo arkay oo social media la wareejinayay
نن يري وحال يري هذا موسى ولا عرور تيدا موسى يقو ياران وا اوكي اني وارد كاي لدريران عيال وحان سوغينا اسوغا اي قراعين كواس او هالليي او اخلاق ذا كالليي انتي قراعين اي تومين او ميديه كأوي بان سوغينا اللي موقتا المها يركا هدي ان تربية اسلام لغو ابوري او ان لغو تربية اخلاق يدقن وانا اكسن او شرف لي ان anu gaalan la jooga markaan tarbiyada fiiriyay culimada tarbiyada wax ka qorta haday tahay muslim iyo haday tahay gaano intaba waxay isku raacsan yihiin waalidku inuu ilmaha authority ku leeyahay waalidku inuu xurmad ka helo ilmihiisa isaguna uu un xariisto u turo oo kobciyo oo ka kobciyo jirka iyo maskaxda labadaba ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu inoo sheegay markaanu ubadnahay sidaanu waalidka ula dhaqmayno inaan hadal ku eelin karin inaan hadal ay dhibsadaan dhihi karin magacooda ugu yar magacayga ay ugu yareen buu yiri muuse ugu yaraan iska daaye inaan xataa hadii ay waayeel noqdaan oo ay kugu agaboobaan waqada rabbuka alla tacbudu illa iyahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablughanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima بل آيادهاس انتا الشي اللي استبادي قاي فيري إلا يورت حكم كوحكاها اللي عبادة ديس أنا اسكالي مركاس كو حجي وارد كحقوق دود محايا لي ووينان تيد ألا ووينين يا تيسي بكو حجي مركاس كو عير هدي كو قبوبان وارد كو مركي قبوبان وحكا عمر بدن وحكا باهي بدن وحكا دباه تب بدن وحي ير هدان وحاي سي مركا اوكين تولي مرة بيقعري كاي كان واوكين سيقعري مركا واحد اللي ويا فلا تقول لهما اوف كلمة عربي اوف معناها دوحة وهي سيما يلا انت سكر وي لا ما اقول اسكر محيري بل الى دقيست انا عرور تيجو وحي يقول يا ران وحي هذا موسى تبع سي ابي موسى لونها سي دي مقع اصلو يا ران ووح عادي وحدي بملها هدي المو اوتا دورته انه موسى كيرا هذا ماشي ابا كاري لها ila adigu magac ciisa adigu yeeraysaa bin aadan kana wax loogu yeero magac ciisa ka wanaagsan ma jirto wuxuu maana maaha inaa ka gilgilato ku disho oo tiraahdo ilow waa maartay inaad aabay maartay aad tiraahdo waa inaad u ogolaato sidoo kale waa inaad u ogolaato inuu ilmahaagu dareenkiisa muujin karo inuu hadal adag ku dhihi karo in waxa aad ku samaysay uu ka falcelin karo oo ka damqan karo waayo cidda ilmuhu uu ku baraktis garayn karo oo ku tababaran karo oo lagu ogaan karo inuu wax iska celin karo waa adiga qof gariib ah oo magaalada jooga ha ka sugin ilmahaagu inuu iska celiyo hadduu sanadihii iska kaa celin karin waa astaanta koowaad ilmahaagu ma iska kaa celin karaa waa ilmo fiican ma ka oran karaa hooyo waxaan ma rabo may waa garta muuse la igu yeeraya adiga ha kugu barteen dagaalka ma garanaysaa hadday adiga dagaalka kugu bartaan oo iska kaa dhiciyaan dadka kalena way iska dhicin karaan xaggee loo socdaa mar waa diintii oo shabaab ku takfiirinayo ku gaalaysiinayo murtad baa tahay kule mar waa akhlaaqdii iyo xeerar qashina iyo qowmu luud lasoo rarayo haddana waa caruurtii xaggee u baxsan doonaa xaggee u badbaadaynaa u baxsan doonaa ta soomaaliya ilaahay waa idiin maqan ربي با انو مقن الهي ان برين يعني فلا تقل لهما اف مركي لير ولا تنهرهما وارد كه قول قولين بل هذا الاي كدر يمان وير يي كام قال وهذا وير كل دريرين وقل لهما قولا كريما هذا الشرف بدن كل هذا البالي ما هذا الشرف بدن با هو يدا ان ايرا اي هاو اي هاو هاوي ها زينب هو يدي زينب بالي هو زينب نينا إلهه ما هو كربا ولي أنا مؤرن إلهه هنا هيجي يرسي ربي سبحانه وتعالى مركا ما هي تعرف عنها كتير قف كاسي قف أقون مادي يمد ديني من كدو لي معها أركتيز كدو لي أركتيز نوع من خريبا أو فورته أو دوا مرسن بقن كإسلام ك علوم تمادي على بعض بقى قرب مرسوي ان انت سان اورنيا خير بدن ما يدير هيجينيا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.